सोरे सलाम या तमाम मुतम सभी था बिल से चुतो ये मुतो सोमान ये बा आज माजी सलाम ना था ना हिती अभी इसका वो जी सोटो विन या सोफीन था कारहान एन बिस्मिल्लाह रहमान रहीम वहाँ वो ये शले तो हले तो लोगों पर सोच आने पर साफ़ दे कुली कुराल हाँ मक सोच आने तो बंदो हाँ कसों मकदे इन यानी तो कारे पेन मोदन इन वर सुबनानो हाई een waxa ay xaqiijinayaa in warkaasi war sugan yahay oona xaqiiq yahay kolley anagu koox ahaan sharciya nidaam baa leenay waanu istooranaa ilka waanu iska qaadnaa waana wax kolley caadiya oo mas-uul kasta maalin baxilka loo doorta maalinna waa laga qaadaa sidoo kale waxaan ii faahfaahinayaa kooxda xaleel sharci aan uteedan kuwada dhaqno xidiga hadiiskii waxaan leedahay gudoomiye gudoomiye ku-xigeen xoogayeen waxaa leedahay guddi marka waxaa loo sameeyaa qofka marka hilka haddii muddada ay ka buuxsanto na dub baa loogu shir loogu qabtaa loogu odeeyaa ama dub loo doortaa ama laga qaadaa la bedelaa haddii intaa xilka qofka muddada uu haya wax ku yimaadaan daawo ama adigu magaraysa shaqada gudisha la-aan ama madmadow ku yimaa adigu wax ku yimaadaan oo qofkii loo garan waayo in iyadoona ku degdegin si fiican baa loosoo baaday gudida tada ay magaraysa taba gasho si fiican usoo baaday markaa qofka si sharaf loo fiican ba go-aan loogu gaaro go-aankana kooxda ayaa marka dambe iska loo xil waa loo gacan taagaa marka intaasaan idi adeynayaa maanta waayo alfanaan ciro si weyn ayaa kooxdiina loo taageeraa oo ilaa geeska afrika ilaa iyo dee caalam oo dhan dadkana arrintani aad bay moogtay hadal haynteed usoo noqnoqotay 2 iyo 3 bal hadda u yar kala sheeg dadka sababta rasmiga ah ay gudoomiyihiinnii aad ku qoorsateen hortu wax colaadii ma jirto xilka waa labanay kuri waa la bedelaa kolley kooxduna wixii gudaheeda ah badriyo wixii lagu bedelayo wax gudahayaga oo xilka waa la isbedelaa ummadana marka hore maadaama aan ummadda marka hore u sheegnay gudoomiyahaygii gudda ku-xigeenkaygii maamulkayga waan u baahinaa taasu baa keentay inaanu imika baahino dadka haddana u sheegnay gudoomiyaha inaanu bedelnay laakiin kahor dhicima wareegta dambaanu kule kasoo saari doonaa oo haddii ilaahay dhahdo odhan maayo sababa faahfaahin caynkaas sii dhex geli maayo laakiin inaanu bedelnay oo gudoomiyaha anigana kooxda ay dooratay kusimaha meelgaarka ee gudoomiyaha inta lasoo dooran doono shirmiina dambe u dhici doono insha allah bilahi kariim gudoomiye su-aal baan qabaa dadka qaar waxay sheegayaan in khilaafkan ee gudoomiyaha xilka ugu qaadan in uu kamay waqtigii ore loo socday oo kooxdu ay laba garab ugu kala jabtay xisbiyada in la saftaan arrimaha ama waqtigaas baa laodhan karaya khilaafka ugu curtay mise waa waxaweeyaan garashayna shibeynihii waqtiga gaadhay gudoomiyaha xilka ka dhamaaday maya horta kooxdu laba qaybood umay kala jabin waxa weeye kooxdu way shaqaynaysay waanay kala shaqo tagtay xisbiyada qarankana in loo wada xeeso waa mid cadaalad ahayd intii markii wadani u haysayna dee caadi cadaalada kooxda way ka tirsantay imikana way ka tirsanta wax khilaafokii ma jiro intii kunmiyo haysay intii cid haysayba waa islami waa isla kooxdii waa la shaqaynayay xisbiyada qarankana waa loo wada haysay taas wax khilaafo ka yimi ma jiro laakiin gudoomiyaha muddadiisiina may gaadhin laakiin sababo kale awgood oo kooxda u gaara oo xil gudasha la-aana ayaan gudoomiye xil kaga qaadnay waayo gudoomiye su-aasha noogu dambaysa kooxda xidigaha geeska waa koox aad dadku u taageersan yihiin dadkiina warwar badan baa taageerayaashiinahay oo laleeyahay ayagiibaa muddooyinku u dambeyneysa iyo koox miyi baabaaysa arrimahaasoo dhan dadka warwarkaasi hayo maxaad fariin u diraysa bismillahi raxmaani dadka waxaan leeyahay horta kulli kooxda baabimayso waa koox nidaam iyo sharciyo dastuur leh sababtan aan isku bedelayna aanu isku bedelaynaa waa cadaalad hadda ka hor waan isu bedelnay haddana waanu isdooranay waxba may baabin kooxooda sii jirtay taasna waxay lamid tahay sidii tii hore in haddana gudoomiye la doorto gudoomiye gudoomiyena laga qaado xilka waa caadi taageerayaashana waxaan leeyahay kooxdu way jiraysaa waanay joogaysaa weligeed waxna kama xuma khilaafna ma jiro su-aal baa ku darsanay iga raallahada waxaa jirta warar sheegaya in mar labaad la doonaya kooxda lagu socoliyo fanaaniinta uruguay iyo
in maana soo noqday wadanka ku safo la sida barnaamijka lagu faafiyo arimaha bal dadka ka mugdi saara maxay ka jiraan horto sekretariyo horto waxa jirta kooxdu cidii laga saarayo kooxda ka saarta oo shida shacya laga saara marka lagu soo darayna kooxdu baa ka shirta shirka lagu soo diray ee lagu soo daraya weli shir qabsoomay oo dhacay maaha asxaabtaydaasina weli dhorta nimcaan u imanaya waa wadankiisii kooxduna horta mar haddii qofka laga saaro dad kala tegin minu dad meel kusoo dabaro wax wadalle baanu nahay ma kala tagno laakiin sharci kooxdu ma qofka dibadda ka noqdaa hadday kusoo noqonayaan kooxdunba san inkoo kale u gacan taagayso oo odaynaysa taasna ka hor dhici maayo insha allah dina kariim aad ugu mahadsantahay.